laba ciidan oo laba taliye kala leh oo kala duwan oo kala aqiide ah oo kala tababara oo kala fundi ah ama foundation koodu kala duwan yahay dal qaadi karay adduunyada adag yahay marka maadaama wixii kala talo yihiin base koodina kala duwan yahay ayaa isku dhaca soo horaysiisay ama keentay 15kii abril 2023kii waan ognahay mustafa dagaalka suudaan saameyn badan buu ku yeeshay dad badan oo wax bartay dhinaca kale marka laga eego shacabka suudaan iyo shacabka somaliland xiriir weyn baa ka dhaxeeyay maantana way dhibaataysan yihiin door intee leeg baynu ka qaadan karnaa maadaama ay abaal weyn ayna gashadeen maanta maxaynu celin karnaa iyaga shacabkaasi tabaaleysan waxaan moodaayo kale in aanay jirin low on order-kii ama kala dambeyntii maadaama ciidanku ciidan jabhada u badnaa jabhadiina meel aanay aqoon qabsatay meeshii qabsatay communication-kii iyo xiriirkii u dhaxeeyay inuu meesha ka baxay baad moodaa marka inaan soo dhaweyno intoodii waxaysatay u fudaydina soo gelitaanka iyo joogista dalka intooda baahanna aynu wax tarno ayuu bay noqonaysaa baan u malaynayaa qolkeena ugu muhiimsan uguna dhow aynu ugu abaal gudi karno wixii wanaagsanaa ee ayna tareen ee Soomaaliland ba wax badan iyo caalamka carabta iyo caalamka islaamka ba wax baray soo dhaweeyay muddooyinkii ugu dambeeyay ama kotokii sanay ugu dambeeyay laakiin waxaynu rajaynaynaa in de ilaahay badbaadiyo oo dalkaasi mar labaad soo noqdo laakiin hadda siday u eegtahay marka la akhriyayo analysis-ka maanta ina hor yaalla mushkiladda suudaan inay dheeraanayso nabad ay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xogsidee oo maanta ku dul istaagi doono xaaladda dagaal ee dalka suudaan oo sanad jirsaday haddaba barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa xaaladahaasi sida ay ku bilaabmeen iyo halka ay maanta marayaan qaramada midoobay oo diwaan gelisay in qarnigeen 20aad dagaalka ka socda Suudaan inuu yahay dagaalkii ugu saameynta badnaa ee waqtigan sidoo kalena ay shucuubta Suudaan ay soo wajahday barakac gaajo macluul iyo sidoo kale xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada waxaynu ka xusi karnaa in 28 milyan oo ka mid ah shacabka Suudaan inay u barakaceen dalalka dariska kuwaas oo hal dhibic 2 milyan oo ka mid ah ay gudaha ku barakaceen 18 milyan sidoo kale ay soo wajaheen macluul gaajo iyo xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada barnaamijka maanta iyo sanad guurada dagaalkaasi ka soo wareegtay waxaanu wax ka weydiin doonaa Mustafa Maxamed Cabdi oo kamid ah ardaydii dalkaas wax ku soo baratay sidoo kalena goob joog wax badan oo ahaa intii xaaladda Suudaan ay xaalad wanaagsan oo deganaanshiya nabadgelyo baahid Mustafa ku soo dhow telefishka CBA aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse waan ku dhowahay oo ku faraxsanahay inaan CBA iyo maanta mowduucan oo mowduuc kamid ah mowduucda adduunyada ee ugu muhiimsan ee ka socda aynu ka wada hadalno aad baad mahadsantahay Mustafa Gureyn maxaa sababay in dagaal sokeeyay uu ka qarxo dalka Suudaan dalka Suudaan taariikhadu dheer buu leeyahay oo cunfigan iyo ishaysiga militariga iyo shacabka ama inqilaabaadka iyo in awooda marba lagu maroosado xukunka lagu helo awooda ama baadhka lagu yimaado military baa jiray marka laga soo bilaabo dalku markuu helay madaxbanaanidiisa Ingiriiska qaatay ila muddooyinkii dambe waxay u badnayd dalka inaan lagula kala wareegin baawarka si silmi ah muddadii ugu dambeysay dalka waxa madaxweyne ka ahaa in la oran jiray Cumar Xasan Axmed Albashiir oo general ciidanka ka gaaray isaga laftiisuna ku yimi markii koobaad in uu inqilaab ku yimi inqilaabka kadib laakiin waxaad moodaysay in isaga iyo tiimkiisii dalka maamulayay ay doorashooyin noocay doonaa ha noqdaane ay ku bilaabeen doorashooyin dalka doorashadan iyagu ku soo baxayeen markasta waa tii ay bilaabantay adduunyada carabta inay ka bilaabanto waxa weeye kacdoonnadii shacabka ayuunbaa la odhan karaaba Suudaan soo gaadhay dadkii waxay isugu yimaadeen meelihii bannaana waxay dalbadeen in la xido nidaamka dalka ka jiray nidaamku in badan buu adkaysanayay in badan buu wax badan oo salaaxiyada iyo isbeddelo lahaa waan samaynaynaa laakiin ugu dambeyntii ciidankii ayaa wuxuu raacay ayaa la odhan karaa doonitaankii shacabka marka ciidanka Suudaan ee markaa jirayna laba ciidan weeye ciidanka militariga dalka oo uu madaxweynuhu u yahay abanduulaha koobaad ama waxa weeye gudoomiyaha koobaad ee ciidanka maamula iyo ciidankan kale oo madaxweyne Cumar Albashiir u dekreto ku sharciyeeyay ama ku soo saaray ciidankan iminka la dagaalamay militariga ama labadan tiim ee iminka isku dhacay waa labadii tiim ee u midoobayuun in Cumar Albashiir meesha laga saaro
كدبنا لرسي قوله سرى اي معمولي سودان قوله سرين قدومي هنا او نقضي مركي كوباد نيكالي رادو عبد الفتاح البرهان كحيقين اللغادي قدوميه اما نيكي معمولي عيدان كان هوي رابط فورسيسكا اما جنشويد لغو مغعابو نهو تقاب كاسي كوتيمي او دوني الشعب او سيدان لو ترجمي ايا كانتاي لابدان نين يتحالف كان عصوب تحالف كو عصبا وقت بوقاتي حلو هشيه وقت اما حلو يقانو حوي وثيقه دستوريه اي سو سارين واي كو هشيه وثيقه دي اي كو هشيهن با waxay soo saartay in laba gole jiraan golaha sare ee siyaadiga ah ee loogu talagalay in uu maamulo dalka oo leh waxa weeye gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen niman badan oo kalna tiim minbarka yihiin oo ciidanka ahi militaryga kamid ah iyo gole ra'iisul wasaarihi ninkii la oran jiray xamdoog oo nin ka shaqeyn jiray hay'adaha oo caan aha isaguna waxa weeye ra'iisul wasaare looga dhigay ra'iisul wasaare markaa wuxuu dhisay xukuumad ku dhisan tignograad ama waxaan yiraahdaa waxa weeye xukuumad ku dhisan aqoon oo la doonayay inay dalkii ka saarto samata bixiso maadaama dhaqaalihii dalka mudaharaad intaa leeg muddo intaa leeg la haystay cun qabateen adduunyada ah hawl noocaas ay bilaabeen haddana waxa socon weeyday oo isqaadan kari weeyday doonistii tiimkan militaryga ah iyo doonistii xukuumadii shaqada waday taasa waxay keentay in ay is-asilaan ama awooddii lagala noqdo ra'iisul wasaarihii Cabdulla Xamdoog iyo dowladdiisa dhacdo dowladdiisa markay dhacdayna haddana la isiraahdo heshiis kale ha lagu heshiiyo heshiiskii dambe ayaa waxa la isku qabtay wax badan oo kamid ah marka heshiiskaas ciidanka militarygu awood badan bay leeyihiin waxay doonayaan awoodda ciidanka inay iyagu kaligood ahaadaan meeshii marka kacdoonkii ugu dambeeyay waxa soo baxay ciidankan rapid forceska ama ciidankan janjaweedka ee ugdoomiyaha u yahay ama taliyaha u yahay maxamed xamdan deglo ayaa awood yeeshay awoodii ay yeesheen ayaa waxay doonayeen inay yiraahdaan oo waqtiga lagu qoray ama dastuurka cusub lagu qoray in laba ciidan jira halkaas ayay sirtu ka qorantay waqtiga arrin markuu sidaa noqday ee qolihii siyaasiyiinta ama xamdoog iyo tiimkiisa ay raaceen ciidankii deglo iyo tiimkiisa ayaa waxay noqotay inay iska hor yimaadaan labadii ciidan iyadoo arrimaha siyaasaduna meesha ku jiraan baawarkii iyo in awoodii dalka oo qolowa backup yeelatay oo tiimkii ciidanka militaryga ahaa ama tiimkii horena yeesheen ciidankii militaryga ahaa tiimkii dambe siyaasiyiinta oo diwaadmeer u badnaa ama rag aqoonyahana ama rag siyaasadda ka shaqeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhalinyarna u badan inay iyaguna la yeeshaan waxa weeye taxaluf qoladii tiimkan janjaweedka ama RSF la yiraahdo halkaasuu dagaalku qarxay dagaalkuna waxa weeye uu ku xidhiidh la leeyahay ishayntii hore ee ciidanka iyo in laba ciidan aanu dalal laba ciidan wada qaadi karin laba ciidan oo laba taliye kala leh oo kala duwan oo kala caqiide ah oo kala tababara oo kala fundida ama foundationkoodu uu kala duwan yahay dal qaadi karay adduunyada adag marka maadaama wixii kala tala yihiin basekooduna kala duwan yahay ayaa isku dhaca soo horaysiisay ama keentay 15kii Abriil 2023kii oo maanta ama bixi ku beegan xawey sanad guuradii koobaad ee dagaalka ahliga ah ee u dhaxeeya labada tiim ee Suudaan isku haya. In waa tahay Mustafa labadan kooxood ee ku dagaalamaya awoodda Suudaan waa labaduba laba ciidan. Laakiin waxa la leeyahay markii madaxweynihii hore talada laga tuuray dalka sagaalftiisa xukun military ku qabsaday Umar Hassan al-Bashir waxa la yiraahdaa RSF wuxuu u aasaasay inuu awooddiis uu ku ilaashado. isaga oo ka baqdin qaba ciidamada militaryga ee dalkaas ma la oran karaa xaaladda inay taasi ay qayb ka ahayd in culadood waqtigaaba ay soo bilaabatay inaanay maanta ahayn mid taagan dabcan waxa la leeyahay oo dadka muhalliinta ah oo dhan ay leeyihiin maanta mushkiladda waxa abuuray Umar al-Bashir taariikhdu way qoraysaa mushkiladda isaga abuuray way wuxuu abuuray isagoo militaryga oo ciidankii dalka gacanta ku haya dalka oo dhan haysta muddada intaa leeg in uu ciidan dhinac yaalla ama baara la la'a ciidankii dowladda oo markii hore ciidanka waxaa loo abuuray inay xasiliyaan oo ay u adeegaan ajendayaal dowladdu lahay oo waliba Darfur oo kaliya ahayd kadibna ciidankii fan bay heleen fankii ay heleen baa waxa la yiri waxa ciidanku waa ciidanka ilaalada xuduudaha ciidankii ilaalada xuduuduhu waxa weeye waxaa soo dhex galay ilaaqaad kale yeeshay ilaaqaadkii kale yeesheen waxaa sii carbiyay oo halka ugu sareysa gaarsiiyay dagaalkii Yemen ee Sacuudiga iyo Imaaraadku hoggaaminayeen Suudaan waxay ka qayb qaadatay ciidankii loo diray Yemen ee la dagaalamay waxa weeye Houthiyiinta halkaana lacag badan bay ka heleen ciidankii halka loo dirayna waxay ahaayeen ciidankan
RSFك أما وحوي حمدان دقلو حمدان دقلو لفت يسون علاقة في عمبو كيل علاقة دي يلعقت انت عليك يعيدا انت عليك ودقا علامة إيا إيو الدكريتة دي دنبا إيو كسو ساري عمر الحسن البشير أو الدكريتة دي إساق أشيقيني سيان لكن أشيقيني هبك معمولة عيدا إيا دلك أما أن انترسك دلك هاي لكن انترسكي سأحيد أو دوني هدي عيدا كو كدنا كسو بودو أما أو إساق دين عيسا كبيرو إنو هلو عيدا إساق الدفاع أيوم بهت أشرعيه حنا لورن كه وقالت كي وينا أو جلاي سو هو إنه عيدا نمبر إنتالك هوب إنتالك فاينانشيال أما هو فندد إنتالك هايستا إن لقدر نحسب عيدا كملتيريا وعيدا كملتيريا نوع عيدا آدو عريقة أو تاريخ دارلة وعيدا نقولي جي بروبرين وعيدا إن بدن لسنا وعيدا عقيدة كتيرتو أو هو بكل يدو دجال كصوب هاي أو وحبات هاي هل كتيم كان يحين وهيين تيم لشقاء ليسيه أو لوييري تبدنا العك في عنا هلا مركا قالت كيو وين هاي وقالي ويت هاي وانو دوني يسوي نكوب البادو لكن مركي دابل لو دو دوو كوية قوة صعودة ويمي ايكو يولي كدين دالك وي ان لابدن كو حد قالة هل كي كهليان هذا دالك هو كان بربوري دولة دي oo majlis siyaasadeed ama golahiisa sare maamulaya dalka wali oo de wax badan ka helo ee ciidanka military-gu taas uu ku nool yahay wuxuu kale ku sii shaqeynayaa de hubkii dalka oo dhan qisaafkii hubka oo dhan dalka isaga hayay ee lacago badan oo kale uu hayaa oo waxa weeye de bangiga dhexe dalka ee ganacsiga dalka waxyaabaha la dhoofinayay boor suudaan oo magaalada xeebta hayday ku sii shaqeynaysa dawladdi ee waxyaabaha la oran kara iyo gobolo badan oo nabdoon oo wali dawladnimadu ka jirto taas waa ciidanka military marka la yiraahdo ciidankan kale ila intii ay bilaabantay isxaynta intaanu dagaalku qaxinba waxay dawlado badan oo carabta waliba kamida ayaa kamid ahaa ciidda wadata ama taageersan dalal badan oo kale waa la sheegaa laakiin ciidankan lacag aad u adag ayuu helayaa ciidankaasi wuxuu ka helayaa meelo faro badan imika wax la sheegay inuu tiknoolajiyadii dambe xataa ay drone-iski iyo hubka uu helayo iyo saadka iyo supply-ga iyo shidaalka ay u soo marayaan Liibiya iyo Chad labadaba Liibiya iyo Chadna labadaba waxa weeye laba dawladood oo iska afrikaana oo Liibiya lafteeda dawladdi dhexe buqbuqtay laakiin dawlado kale soo marinaya waxa aan ahayn wax la qarin karo in dawladda Imaaraadku awood badan ku leedahay ciidanka RSF-ka ama Tali Hamdan Deglo oo meelo badan laga hadlay UN ta laga hadlay papers badan laga qoray adeymo badan loo helay in dhaawacooda lagu soo dhaweeyay xagga in waxa weeye lacag badan looga keeno in hub badan la keeno hub badan oo la taskireeyo la baaray lafteeda inay noqoto inuu Imaaraadku leeyahay marka dalal badan oo kale la way jiraan laakiin meesha ugu badan ee loo xoojinaya waa dalka Imaaraadka oo kulliiba siyaasadda caalamka carabta xoog badan ku leh oo jecel isagu inuu dalalka isbedelayo ama dalalku marka nidaamadu ka baxay nidaamka cusub ee imanaya inuu qayb ku yeesho oo Chad oo kalena dhex xiriir adag la leh oo ninkii uu dhalay Idris Dibi madaxweynihii hore la dilay inankiisu gacanta ku hayay ilaahad way dagaalka Suudaan waa sanad jirsaday xaaladuna aad bay u cakaran tahay wuxuu noqday dagaalkan qarnigii 20-aad dagaalkii ugu xumaa ee soo wajaha shacab aan waxba galabsan kuwaasoo la kulmay gaajo macluul baraka biyo la'aan maxay tahay sababtu in xaaladu sidan u dhana isku bedesho horta dagaalka Suudaan dagaal si degdeg ah u dhacay ama qaab emergency u dhacay one day buu ahaa hoos qabad iyo ciidan baa baxay iyo halkaas ciidan jooga iyo dhaqdhaqaaq baa jira naga soo horjeeda ku qarxay marka waad garan kareysa magaalo Khurdoom oo kale ah oo magaalo caasimad dal ah oo saddex magaalo ku kulmeen oo muddo qoroon ah deganayd oo dad heer magaalo oo xadaarad leh oo waxbartay oo shaqeynaysa oo ganacsi leh in one day inta dagaal ka qarxo la qaxo caqabada ay keeni karto iyo dhibaatada ay leedahay one day inay wax weyn kala qabsado dhul ay dhacdo rasaasay inta leeg hoobiyeysha inta leeg airportkiis xiro marka dagaalku siduu u qarxay baa keenaysa macluushan iyo dhibaatadan ka dhalatay waxa kale oo keeni karta dadku ay u kala nugul yihiin dhibaatooyinka waxa laga yaabaa dalalka qaar ka mid ah in xataa qaxoontiga iyo in la qaxo inay dee xoogaa practice gareeyeen oo garanayaan ama dagaalo muddooyin dambe ku dhaceen laakiin Suudaan taariikhdeedan cusub ma in gobol wax ka jiraan ama in jabhad lala dagaalamo mise in dad intaa leeg ay qaxaan oo caasimadii dalka la isku qabsado ay xidhanto la boobo gawaadhidii la gubo bangiyadii loo dhaco
dhibaatooyinka intaa la eego kale kama dhicin suudaan taariikhdan cusub marka sababta keentay dadku inay sidan u kala yaacaan dhibaatooyinka intaa la eego ku dhacdo waxay ahayd dagaal aan la sugeyn oo waxa la islahay waxa la isku hayaa miisaska oo waxa la isku hayaa waxa weeye wasiiqada dastuuriyadan la qorayo iyo sidanay noqonaysaa sidanay noqonaysaa laakiin subaxba waxa dhacaya sidan oo dhanba wax u dhacaya cid ogeyd ma jirto way dabcan way ogaayeen hay'adaha dabada oo way qaateen dadkii shaqaalahoodii laakiin way sameeyaan dalkaas kuwaas oo kale marka dagaal aad u xun oo aan lagu tala gelin oo meel xun gaaray kulleyba si xun loo dhaqmay oo waliba tiimkan ciidankan janjaweedka la yiraahdo ama RSF-ku ay waxa weeye aqaladii jaamacadihii bangiyadii dhammaan dad u dhaceen oo ay baabiyeen oo dad badan wax lagu yeelay oo humanitarian-kii iyo waxa weeye xataa waxa weeye dadkii waxa weeye dumarkii oo kale kufsi badan dhacay oo number aad u badan la sheegayo dadkiina meel ay u baxaan aanay ahayn markii koowaad oo eegboodada iyo meelihii dhan xidhmeen oo dawladda lafteedu markii labaad markii koowaad uu reegtay Buur Suudaan oo magaalada xeebta ay ku taalla Badda Cas oo madaxdu xagaa tageen madaxda ciidankuna markii dambe ka baxeen Qutun bay ahayd markaa dagaalku qaabku u dhacay ayaa sababay dhibaatada inta lagana ka sameeyay sidee bay u kala awood badan labadan kooxood ama labadan ciidan ee awooda ku hirdameen markii koowaad sanadka gudihiisa waxaa loo arkayay oo laga yaabanaa ciidankii military ee Suudaan in laga awood dareeyay maadaama talisyadoodii qayb ka mid ah la qabsaday ciidan badan laga qabqabtay magaalada Khartoum oo kale oo magaalada caasimada ahayd in badan oo ka mid ah gacanta ku dhigeen ciidankan RSF-ka ama janjaweedku laakiin iminka ama bilihii ugu dambeeyay awoodda waxa ay u badan tahay oo soo awoodaystay ama la oran karaa waxay isticmaaleen taktikooyin dagaal oo cusub ciidankii military-ga su'aal baa halka imanaysa waxa ay noqonaysaa tan sidee ay u isticmaaleen iminka oo intii hore dhan ay qabanayeen ma tactical military ba ma daciif ba ma yi daciifinayeen oo siyaasad bay ahayd wax badan baa loo oran karaa laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye iminka magaalada Khartoum saddex bay ka kooban tahay Khartoum Bahri iyo Omdurman magaalada Omdurman waa magaalada ay ku yaalaan xarumaha ugu badan ee military-gu ama xarumo badan oo dawladdu ku yaalaan idaacaddii iyo TV-gii qaranku ku yaalo xarumo badan ay ku yaalaan kaydka ciidanku ku yaalo ama kaydka hubku intaba iminka waa laga xoreeyay tiimkan RSF-ka ama janjaweedka oo magaalada Omdurman nolol caadi ah ka jirta qayb ka mid ah Bahri oo magaalada labaad ay ku kulmaan ka mid ah saddexda magaalo ay ku midowday magaalada Khartoum la isku yiraahdo waxa maamulayaga lafteeda dawladda ama ciidanka military-ga Khartoum qayb ka mid ah iyo qayb ka mid ah Bahri ayaa dagaal ka socda laakiin waxaad moodaa in la go'doomiyay meelihii ay haysteen ciidanka janjaweedku in go'doon ku dhacay sablaygii shidaalkii ka yimaayay ama Liibiya ha noqoto ama Chad uga yimaayay ama cunto ha noqoto ama lacag ha noqoto ama hub ha noqoto in sablaygina laga xiray iyaga laftoodina ay aad u daciifeen waxaan moodaayo kale in aanay jirin low aan orderkii ama kala dambeyntii maadaama ciidanku ciidan jabhada u badnaa jabhadiina meel aanay aqoon qabsatay meeshii qabsatay communication-kii iyo xiriirkii u dhaxeeyay inuu meesha ka baxay baad moodaa marka iminka waxa gacan sareeya oo aad moodaa waxa weynay gacan sareeynayaan ay leeyihiinba on guuleysanaynaayo waan ka saareynaa dalka waan baabiyeynaa maleeshiyada ciidankii dawladda dadka falanqeeya siyaasadda walibana u dhoon daloola arrimaha dagaalka Suudaan waxay sheegeen in xudunta dagaalku hadda uu yahay Darfur maxay tahay sababtu Darfur waa gobol ka mid ah ama waa gobolada ugu waaweyn ee dalka marka shan gobol baa markii dambe dawladdu ugu dambeysay ka tagtay dalku ay u qaybisay Darfur maadaama ay ka dhaceen dhibaatooyin badani ay ahayd gobol waxa weeye markasta horumarka iyo nolosha ka dambeeya Suudaan inteeda kale ay tahay Darfur gobolka ugu badan ama state-ka ugu badan ay ka soo jeedaan jabhadaha hubaysan dalalka Chad iyo Liibiya iyo dalalka kale diriskaaba ka soo gelay Darfur markasta waa meel u nugul dagaalka iyo jabhadaha marka qodobka labaad ee caawiyay waxa weeye tiimkan ugu badan ee maleeshiyadan ama Janjaweed ama Hamdan Dagle iyo tiimkiisu waxay ka soo jeedaan Darfur marka Darfur iyadoo nabada oo si wacan loo degan yahay dawladdu gacanta ku hayso ayaa wax dhacday in ciidankan maleeshiyadu ay weerareen gobollo badan oo aanay dagaal ka dhicin ay qabsadeen ciidamadii maamulayay ee joogay aagaga way ka baxeen markay ka baxeen ayay waxa qabsatay ciidankii maleeshiyadii maleeshiyadii markay qabsatay dawladdii waxay iska horreeyay maleeshiyadan qabsatay ee RSF ama janjaweed iyo xarakooyinkii kale ama kacdoonadii kale ee hubaysnaa way kacdoonno ciid ka badan baa jira ugu yaraan 12 kuwaas waxaan ka xusi karnaayo kale jabhada la yiraahdo waxa weeye Al-Cadaala wa Tanmiya oo uu ay hoggaamiyaan niman badan oo in badan dagaalamayay waxaa ka mid ah ninka wasiirka maaliyadda iminka ka mid ee Suudaanka ahaaba
وإلى حدنا كأ وحكم إذا هيك بدن الله سعود الدولد أول لمديه فكأ وحيد اللي ونو تاريخ ده مهما يدنا مركي لمدوبي إلى السمي عمر البشير دعي شبه هذه دجالمي هيك بدن وكم إذا وهذا البلد ولا جلي ماشي لا يجوبه وصوت السودان ده إنه حيصاق لنظام كي سياسي يوعيدن كودينا لدوني لسوريج مركا دجال كان وحيد دعي يدو لدوني دمان حركوين كي هوبيسنا أما جماعوين كي هوبيسنا إن عيدا لقديقو أو حوي هومنايزيشن لغو سمايو أو لغا سوق يبقى ليه تلا دي دلك أيا دقال كدعي مركا جبها دي هوبيسنا وحي كسوق جيدان بليش يدا اللي هو جبها دوبيسن بيدا لفتيدو حي جنجويتو مركا وحي دي ديهين قبلا دي انتا كود دقال لميين إني قبسطو هل جبها دي مركا يمكا جبها دي هوبيسنا انتو دا بادن وحي لسعودان دولد أما عيدا قبل تريكا أي كرنع دقال لميان دا سواي بيقون أصور ماله أما عاصمة دي كم إذا قبل كتافوق أو قبل بلارنا ayaal isku haya waxa la isugu haya marka jabhadaha iyo maleeshiyada lafteeda oo aan ka soo wada jeedin gobolka Dafo maleeshiyada ama heeraha marka la eego heerkan uu u badan yahay ninkan Xamdan Deglo ma aha heerka ugu sareeya ama ugu laandheereysan Dafo way laandheeri ba meeshii taala qabaail maadamihiin qabaail faqbadayeen marka iyaga laftoodi waxa way ishaayeen heereed ba jirta ishaayeen kala duwanaansha jirta jabhado jabhad leh anigu hebelka awood badnaayo jabhad anigu ba inta aha sidee maanta jabhadaasi awood inta lagu yeelad marka gobolka Dafoor waxa way saac in badan ka soo jiray ama loolan jabhadaha u dhaxeeyay ayuun ba imikana keenay maleeshiyadii markay qabsatay laakiin waxa lagu talinayay inaan maleeshiyadu tagin ba Dafoor oo Dafoor aan looga sii darin marka sababtaasi Dafoor markasta u tahay meel hotspot ama meel kulul oo ka duwan gobolada kale way een dhowr jeer ba xabad joojil isku dayeen laga hirgeliyo Suudaan intii dagaalku socday ma uu hirgelin laakiin xabad joojintaasi maxaad sileedahay waa sabab ay u tahay ba way dabadii kariixaysay inaanay hirgelin wada hadalka ugu badan ee dhacay intii dagaalkan sanadka socday wuxuu ahaa minbar leeyahay minbar jidda oo jidda lagu kulmay oo Saudi goodeen Saudi arkii ay wadeen ba ahayd wada hadalkii iyo nabadii iyo xabad joojintii xabad joojintii ciidanka military-gu wuxuu ku xiray shuruud shuruudu ku xiray waxay ahayd in ciidankan maleeshiyada ay qabsaday magaalada caasimadda Khartoum inay ka baxaan magaalada number 1 inay ka baxaan qalada dadka wixii ay xadeen ama qaateen ama boobeen inay soo celiyaan marka waxa adkaanaysa magaalada caasimada oo ciidan inta leego 400 kun aad soo gelisay inaad ka baxdo taasa maleeshiyada ku adkaatay habe joojinta barna waxaanu u dhaceen marka waxa weey ciidanka military-gu wuxuu doonayaa gacan saxayntii iyo siyaadadii ciidannimo ee dalka inuu haysto qoladana waxay leeyahay anagu lamid baan nahayba marka habe joojintu tay u heergeli weeydey waa taa markastana looga baxayo inaan ciidanku banaynayn caasimada aanu ka baxayn aqaladii aanu ka baxayn meelihii loogu talagalay dadkii madaniyiinta ahaa ee shacabku deganaayeen talabaad kale waxa kamid ayadana wada hadalkii inay dadku ku soo noqdaan aqaladoodi aqalada lagu soo noqonayo ciidanka maleeshiyadu meelaha ugu badan haystaan way marka waxay u eekayd waxa impossible marka leego labada dhinac ay wada hadlay oo iyadaan la xalin wixii isku hayeen in waxa weeye la keeno shuruud iyo xabad joojin waxay ahayd wax u eeg waxaan suugta galay way mootana suli karaan baad saleeday kooxan ku yiri dadka Suudaan macnaha danta shacabkooda danta dalkooda iyagoo dhinacyo badan ka eegay duruufaha ay ku sugan yihiin dadkaas aqliyadda military ama maleeshiyadku waxayna baraysaa in aanay horta maleeshiyadku iyo military-gu aanu lahayn maskax ama dhaqan tanaasul taasina baraysaa Afrika oo dhan qodobka kalena waxa weeye Suudaan muhiimka ah waxa weeye halka la kala gaaray ayaan sababay in bidna tanaasulo meesha la isla gaaray labada tiim waa laba tiim oo aaminsan inay wax wada lahaayeen qolo kastaana tirsanayso in qolada kale ku xadgudubtay qolada lahaanshihii iyo dalwada lahaanshihii oo waxaad fahmi karaysaa in aan la isu tanaasuli karayn ciidanka military-ga ama golaha sare ee dalka maamulaya ciidanka maleeshiyada wuxuu ka dhigay ciidan qadixisa wuxuu ka qaaday waxa loo xii salaaxiyad ay lahaayeen ee la siiyay markii ay midoobay iyagu labadooda marka labadoodu isma tanaasuli karaan laakiin waxay noqonaysaa in labadooda kii qooni inuu u soo haro xawaye dalka Suudaan mushkiladda Suudaanna way sii dheeraanaysaa inkastoo ciidanka military uu leeyahay waan dhamaynaynaa hawsha waan soo gabagabeynaynaa oo waxaweye nidaamka ay ka hadlayaan laakiin waxay u eeg tahay wada hadalkii inay caqliyadii ku wada hadlaan ma aanay lahayn qodobka kalena aanay ahayn tanaasul aanu iman karin oo haddii shacab loo tanaasulayo dee maalin cad magaalada Khartoum oo magaaladii ugu weyneyd ciidanka intaa laga intala soo geli ciidanka kuma dagaalameen oo waxa weeye waa la heli kariyey wax ka duwan
وحلي إسكو هاي وحاي between lines وحلوق وهاي قضبل وهاي بهاي مكان قضبل أسي قضبل دي هدي الوجه شين وهاي تناسلو سمين كل وهاي يدو هو بلس لتي هو جملة وهاي أدرك تهاي ليسو تناسلو عقلية ضعف كل كنوع بعض وهاي مو مقطع إن السودان مركل عجيه دي إسكو تاجي دانتو وطلق النبات قلي هاي كدي عدانتو مسوح نقول دون تاون سدي سومالي أو كله ما دام ود مدو إن إسكو مقال هيك تهاي سيدا حالك يا هاي مدام وقبائل أي لا بد لنا عباية رنتها سي حالة ضي هذا كنت أقول تي سنة كهذا نقيم إنه وما كا أما مدوه إن السودان عجيه دكوا يستأجر سنة كقيمة تيسة وأحبذ إنه يسبي ذلك كره لكن هذه إما كا بله وجود بيع إذا قبل تبغى قابك وحوضه هذا وحوضه ضعفنا كوي ما دو أما أي هاصل دعوة حوي ملشيات كان يو وحيه ليه إني صبلا يقدر يهو شودو إذا كملت ترجع قبسان كرا عدل كين توجو بدن ومعمول كرا وأنا صان وان كتا لكن قليها بعش السودان دجال كده عادوا إجا وحيليه ب حتى هدي ما أنت ملشي دو ماشي كبحه وعيدا كملت ترجع دل خوردن قبصده ملشيات كلهم بعد لانية وهي دت كي واحد عادين دت كله هوبيه واحد عاي هوبين شعب كعاريها مركا شعب كان كعاي هوب كقاتي دجال كبرتي هوب كهلاي جانتي هوب ككهلاي هدول لفتو دو إن عيدا لقدر دجال وقت بدن بقاعدانيس مركا وحي وقت هاي نظام كهوبين تشعب ك يجب هذه هوبيسنا إدل كسور كيري وعيدا كي صور لحق لو دجال كجالي إن هدول يجي لفتو دو كوني إنتي ميس كسيمادان وراني وحوي أنا جاني يشان يتر أنا إنتي يشان هدي هذا يشان أنا جابحية مركا دين على جاي يجو ويدارانيسا way waxa waxa iimaaneysa in jabhadahan laftooda ciidanka la socda ay wax badan doonaan jabhadanna de kama fuga jabhadan maleeshiyadan janjaweed ama RSF ee ciidanka la dagaalamaya maanta halka saasum ay ku bilaabantay marka ilaahay weynu ka rajaynayna dal aad u wanaagsan dal gobab u aha oo liba dadka Soomaalida iyo reer Soomaaliland ba wax badan iyo caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka ba wax baray soo dhaweeyay ee mudooyinkii ugu dambeeyay ama kotogisan ugu dambeeyay laakiin waxaanu rajaynayna إن دلهاي بتباديو أو دل كاسي مر لبعض صار نقطة لكن هذا صدق هو أكتر هاي مر كلا آخرة إيو أنا لسيس كمان تين هري إلا مشكلة السودان هي دايران السبب. وين مستقبل قبل شعب كي كورن أبرك عاي دلل كدرس كا قار كله جديه بي كرفات سيهن وماله بحان مشران بالسدابو موضوع مستقبل كي شعوبتي كل